kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa subaxnimo axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12 bisha Abriil sanadka 2020. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada sirta media. labadii asbuuc ee u dambeysay ayaa waxa uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu ku mashquulsanaa sidii uu si fudud ugu la wareegi lahaa hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in lagu soo hormariyo doorashada Hirshabeelle oo ahayd in la qabto dabayaaqada sanadkan. Xasan Cali Qeyre ayaa go'aansaday in uu doorashadaasi qabto ugu dambeyntii bartamaha sanadkani. Sida shabakada Sirta Media u xaqiijiyeen, ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiisyada ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare ayaa lagu qanciyay inuu ka tanaasul ka qayb qaadashada doorashada Hirshabeelle, iyadoo loo ballan qaaday in loo fulin doono saddex codsi oo isaga hore u soo gudbistay. Kow, in lacag la siiyo, inkastoo aan weli laga wada hadlin inta ay la'ekaan doonto lacagtaasi, haddana waxa ay sheegeen dad aad ugu warhay arrintan in lacagtaasi ay gaaraysa $1.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Labo, in dowladda federaalka ay ku qanciso hoggaanka IGAD in si ku meel gaar ah waare loogu magacaabo wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya, iyo in doorashada soo socota ee federaalka oo hadda lagu wada in dib loo dhigo isagana lagu taageeray inuu noqdo senator ka soo jeeda beesha Xawaadle ee ka mid noqonaya aqalka sare. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho in muddo isaga soo daba noqonayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoo isku dayaya in madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qeyre uu ku qanciyo isla markaana kala xaajoodaan arrimaha deegaanka Hirshabeelle isaga oo keliya. Cali Guudlaawe oo ku haminayay in uu helo fursad uu kula hadlo farmaajo iyo Qeyre. Cali Guudlaawe ayaa waxaa horey loogu isticmaalay in lagula dagaalo madaxda beesha Abgaal ee degan Hirshabeelle, waxa uuna marar badan dhaqaale ku qaatay in Hirshabeelle ay taageerto qorshaha farmaajo iyo Qeyre. Asbuucii la soo dhaafay waxaa cirka isku shareeray khilaafka ka dhexeeya Waare iyo Cali Guudlaawe kadib markii uu Cali Guudlaawe ka warhelay heshiiska uu la galay farmaajo iyo Qeyre. Dhanka kale, Waare ayaa waxaa dhankiisa u muuqatay in uusan marnaba ka guuleysan karin ragga ka soo jeeda beesha Xawaadle ee doonaya in ay ku tartamaan kursigiisa, kuwaas oo ay ku jiraan Cabdulaahi Goodax Bare, Axmed Siyaad, Xildhibaan Nuur Iido Beele, Cabdulaahi Sambololshe, iyo ragga kale ee Hirshabeelle u dhashay sida Wasiir Ducaale, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeele, iyo qaar kale oo badan. Tan ayaa keentay in Maxamed Cabdi Waare uu sameeyey tanaasulaad uu ka dhex arkay danihiisa gaar ahaaneed, si haddaba u suurta gasho qorshaha uu Xasan Cali Qeyre ka leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah inuu madaxweyne ugu dhigo qof isaga ka amar qaata sida uu horeyba ugu sameeyey dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa madaxweyne Waare lagu amray in marka laga baxo xaniwaada ka dhalatay cudurka corona uu soo saaro warqad uu ku wareejinayo xilkiisa wasaaradda arrimaha gudaha sidii uu horey u sameeyey Axmed Ducaale Geele Xaaf, taas oo fursad buuxda u siinaysa Xasan Cali Qeyre inuu isaga la wareega maamulka doorashada Hirshabeelle oo la qaban doono muddo ka yar 3 bilood haddii aysan imaanin caqabado kale. Talaabada labaad ee uu qaaday Xasan Cali Qeyre ayaa ahayd magacaabista wakiilka gaarka ah ee xafiiskiisa, kaas oo loo xilsaaray abaabulka doorashada Hirshabeelle. Waxa uuna u magacaabay ninkii ay ehelka yihiin ee ka shaqeeya xafiiskiisa, kaas oo lagu magacaabo Yaxye Cali Hareeri. Yaxye ayaa horey dhibaato ugu geystay deegaanada Galmudug. Xasan Cali Qeyre ayaa isku xiri Waare iyo Yaxye, iyadoo Waare lagu amray inuu kala tashado talaabo kasta oo haddii kadib qaadaya oo la xiriirta arrimaha Hirshabeelle. Dhanka kale, degmada Cabudwaaq ee ku taala waqooyiga Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ay isugu soo baxeen shacabka reer Cabudwaaq iyo deegaanada ku hareereysan oo ay degta beesha Mariixan. Banaanbaxan ayaa loogu soo horjeedaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Dadka isugu soo baxay mudaaharaadkaas ayaa waxa ay wateen boorar lagu dhaleeceynayo madaxweyne Qoorqoor iyo hoggaankiisa. Hadallada dadka ay ku hadlayaan ayaa waxaa ka mid ahaa Qoorqoor waa dhiigii cab, Qoorqoor dooni mayno, waan ka soo horjeednaa isbahaysiga isaga hoggaanka u hayo, iyo erayo la mid ah. Mudaaharaadkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 2 isbuuc ka hor ay beesha Hawargadir ku yeesheen kulan duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaas oo lagu sheegay in beesha Hawargadir ay ku heshiisay in ay midoobaan si buuxdana u taageeraan madaxweyne Qoorqoor. Waxaana jira warar hoose oo sheegaya in Qoorqoor uu dhabarka aadiyey farmaajo isla markaana tolkiisa dhinac ka raacay, maadaama markii hore qorshaha farmaajo u keensaday ee ahayd in uu ku gumaado tolkiisa, balse halkii uu farmaajo ka sugayay gumaad iyo colaad Hawargadir dhexdeeda ayuu mar qura ka warhelay. Qoorqoor oo tolkiisa isku soo aruuriyey, hal saxanna wax ku wada cunayaan ayagoo weliba isku faraxsan, dhunkashana isla dhacayaan. Arrinkaasi Soomaaliya oo dhan way ku faraxday, wayna soo dhaweysay maadaama laga cabsi qabay in dagaalo lagu hoobtay dhacaan dhiig fara badan uu ku daato. Arrinkaasi wuxuu noqday mid aan farxad gelinin farmaajo iyo tolkiisa reer Cabudwaaq, waxayna caradooda ku muujiyeen dibadbax ay ugu gafayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhageysa iyagoo rugaal celisa.
دولادة فدرال كاهي سوماليا ايا او دنبينتي وحا ايرالي قرين بوحدة كبحسي قرال عرحو غان او ري او كسو بحي وزارة ورفافينتا ادن إساق وزيركو حيكينك وزارة داسي او قرال صور ايجي برتي سقار كاهي فيسبوغا ايا حسي ان قرال كسي قلدن لوسو قلي ورباهينتا يدو اني او قولين مدحد سرعي وزارة دا سيدا لغسو حيكتي إساق وحا تلاوة ان شحمرين اهلاغا قادي عدي كلوغ لهيد ولو اوسن مغا عاوين كان بحين التفاصيل ليرادا وحان قود اهان امد الصوماليات ايا سيقارا قبلها الصوماليات اغرى لقلين ايا وحي قلد اها اي كجر ورخدي سيدا قلدن لو قلي ورباهينتا يدو ايسان او قولين مدحد وزارة دا وحا تلاوة ان شحمرين اهلاغا قادي عدي كلوغ لهيد قبلها صحفيين توالف دور كورباهينتا ايو يري إساقو ان عربا من تلاوة دي حكتا إلا قادي دونو وحا سيدو كلفرين صور ايجا برتي ستويتر كا وزير كورفافينتا محمد عبد حير ماري او كتل المامي ورخدي ان ايتها بين ابور وحونا الشيغ ان لغا فوقاد ورخدها بين ابور كا قرالكو صور ايجا برتي سقار كا اي تويتر كا يا اخرنا وحان امد الصوماليات كور قلين ايا ان ايسان كسر من بنت ايا دعاية اي ورباهينتا بلشيدة وريجين ايان داد وحما قرطاة او ورخد بين ابورا او ان سيفة شرعي اكو سوا بحين ايا بيج بين ابورا او اي سميين دادكو كو قلدايا وزيركا ايا وزيركو حيجينكا ايا لوا سيفة او كلا دوان اوغا هدلي فالكا ان شحدرادا اهي لغو باهي شقاك بنا تلفشنكا قرنكا وزارة دا ورفافينتا ايا ماانتو او سبتيا وحي باهي سحييسين او تلفشنكا قرنكا كو باهي قو بايو لوا قبدا او سحفيينا قدو بادا كجر ايه دهد او براها بلشيدا لغو فلانقي ايا وريال ايا دادكا لوحا اي كو شيغان ان اي تكور تهي ان قفكا لغو قيمه دا ديسا مدب كيسا قروح ديسا ايو لبار ارر كيسا كدب في العلين تاسي وحا إزبدل لغو سمي شروضها يدو ماشا لغا ساري قدب كي حيرين أي موقالك قفكا إن كستو أي سنجرين عيد عدين كرتا رالي قلين تكتي مد آدن إساق أي كجرت التلوين الشعب كأسو جيدين أيان وزارة دا ولو أكاد واجي إن إسان أولك عهين دانك كالي مدح تويدة سوماليا أي سو سارتي قرال ومدح ويناها سوماليا محمد عبد الله فرماجو وشعب كلو وداغي فرينكو آدن عذر ككرونا مدح ويناها يا أغهرين دادك سوماليا دوغو باقي إن لغو دادالة تحدرك إيا في جنانتا ما دام كورتاق عذرك وياه حلقو غهبون دولة دهان وحا اينو نهي دل حد السوكب ما يارين عكستا لقالها يا اديقيا دا عافيمات مقار سيسنا حيركا ان دادكين اوغو قبان لهين وحبادن او اي اهد ان انقوة جهنا مرحلة دان ادك سيدا سو ايتا وحان حوق سارينا كهرتاق عدر كان ما دام ايتا ودد اوغو حبون اي انو سهلن ايو ير مدحوين فرماجو سيدو كال مدحوين فرماجو ايا اوغو باقي شعبكا اينا اسو قرمدان او اسقرب سيان غارا هانغا ناحستد او مسوليد ادك اي سارن تاي وقتي غاني يدو او لوب باهن يهي اينا اونا حان دادكو دا ديواتيسن اوغونا ديبريان سعركا بدايعدها سيد الوغو ير قرالكا ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeyay dhammaan bukaanada uu haleelay cudurka corona alena waxa uu naxriis u weydiiyay muwaadinkii dalka uu geeriyooday cudurkani qatarta cudurka corona ayaa si weyn dalka looga dareemaya kadib markii ay korortay tirada dadka uu soo ritay waxayna haatan maraysaa tirada guud dadka la shaaciyay ee uu ku dhacay gudaha dalka Soomaaliya 120 ruux oo umid u dhintay midna ka caafimaaday halka inta kalena lagu dabi waayo goobo loo asteeyay dhanka kale suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland suldaan maxamed suldaan abdul qadir ayaa maanta si kulul ugu jawaabay hanjabaadii uu dhawaan u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu sheegay suldaanka in midnimada ummada Soomaaliyeed ay tahay muqaddas suldaan maxamed ayaa kamid ah salaadiinta ka hadlay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya kuwaas oo dalbaday inay qayb ka noqdaan wadahadaladaasi si loogu gaaro natiijo wax ku ool ah suldaanka ayaa hore u sheegay in ay muhiim tahay dib u furidda wadahadaladaasi isagoona carabka ku adkay midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed suldaanka ayaa hanjabaada Muuse Biixi ku tilmaamay mid aan meesha oolin isagoona sheegay hadii uu ka fiirsan waayo arrinkaasi in ereer Soomaaliland ka tashan doonaan oo ay shirweyne isugu iman doonaan sidoo kale waxa uu suldaanka shaki geliyay heerka aqooneed ee uu madaxweyne Muuse Biixi u leeyahay arrimaha siyaasadda isagoona si dadban u sheegay inuusan u aqoonsanayn siyaasi wax hoggaamin kara madaxweyne isku geefi mayno dadka konfureen waxba hadal u dhigan mayno ayuu yiri suldaan maxamed suldaan abdul qadir wuxuuna intaasi ku daray suldaanka meel aanu arrinka gaarsiisneyn hadaad gaarsiisa qaranka Soomaaliland baa ka wada hadli ninka siyaasiga anigu waxaan u aqaanaa nin jaamacad ka sita shahaado siyaasadda jaamacad baa loogu soo baxaa oo kuliyad dhan baa loogu soo baxaa hadalka kulul ee uu suldaanka maanta ugu jawaabay hanjabaadii madaxweyne Muuse Biixi ayaa kor u sii qaadaysa xiisadda kala dhexaysa xilli ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahay wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland lamana oga in xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyay madaxweyne Muuse Biixi ay talaabo ka dhan qaadi doonta suldaankan iyadoo hore uga hanjabtay maadaama ay hore u dhacday in salaadiin iyo siyaasiyiin hore oo aaminsan fikirka midnimada ummadda Soomaaliyeed ay xabsiyada Soomaaliland liinta ku dhuuqayaan guud ahaan inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda sirta media wixii warar dheeraad ah ama sir qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda sirta media. Media, sirta, media, sirta, media, sirta.
waagi maryama wixii sirta media sirta media sirta media sirta media waagi maryama wixii